maanta waxaan fariin gaaban aan la wadaagayo bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka saaxil degmada Barbara laga soo bilaabo 2022kii waxaan waajahayna mushkilad fara badan oo adduunka ka dhacay haday tahay xanuuno iyo haday tahay dagaalaba kuwaas waxay inta badan ilowsiyaan qofka waxyaalihii hore ee hore u jiray marka maanta fariinteeda waxay tahay in bulshadu ka feejignaato aadna uga warhayso sidii markii horeba ay komishka IDSka ay ula shaqayn jireen maxaa ku dhahdaa inay ka warhayaan iska warhayaan is ilaaliyaan kana feejignaadaan xanuunkaasi khatarii uu hore u lahaa ayna weliba naqaanin ogeyn kaas waa qodobka koowaad aan doonaynaa inaan la dhayalsanin waqtiyadii awareness-ka ama wacyigelintu ay faraha badnayd maadaama la galay wax ka duwan la galay xaalad ka duwan waxaan leenahay mar kale ha laga feejignaado xanuunkaasi khatar uu leeyahay waa marka koowaad marka labaad waxaan dhalinyarada u soo jeedinayaa waxay inta badan isku xiraan shuruudo aan macno badan aan lahayn ama aan kaba turjumin noloshooda marka inay shuruudaha ay ku darsadaan inay labada iscaalamada inay labaduba caafimaadkooda baadhaan waana muhiim qof inay caafimaadkaaga baadho adoo ku nacayn oo kulliba jacaylku ka xoog weyn yahay ee doonista aad doonaysaa laakiin aad ogaato xaaladaada caafimaad iyo xaaladda caafimaad ee qofkaan nolosha la wadaagsan inaad ogaatid waa lagama maarmaan qodobka saddexaadna waxa weeyaan in bulshada laga warhayo way bulshadu si awood baga warhaysay ixtiraamto tixgeliso ogaato in xanuunka xanuunada ku dhaca dadkeena caadigeen xanuunkan la mid yahay oo aan lagu takoorin oo aan lagu fooqin oo shaqadiisii loo sii daayo oo loo ogolaado wada noolaashihii sidii dadka bulshadu ka midka ahay uga mid noqdaan aada weliba daryeel gaarana la siiyo laga warhayo laakiin aan lagu keenin cunfi iyo cadaad si culays aan lagu keenin waa qadar ilaahay waa wax dhacay weeyaan waana dhacayaan ilaa inta nool lahayn oo wax saa u dhacaya qodobka u dambeeyana waxa weeyaan in commissionkan qaranka loo igmaday ee shaqada u haya wuxuu inoo soo gudbiyaa mar walba fariin iyo wacyigelin buu inoo soo gudbiyaa fariinta iyo wacyigelinta mar walba inoo soo gudbiyaana waxay ka turjumaysaa xaaladda xanuunkaasi uu leeyahay in la dhegaysto oo loo dhaga nuglaado oo la maqlo ayaan soo jeedinayaa bulshada soo jeedinaya inay aada iyo aada ugu dhaga nuglaadaan ay maqlaan oo ay dhegaystaan fariimaha la gudbinayo ama qoraalha ku gudbiyaan ama sawirha ku gudbiyaan ama afkabaha ka gudbiyaan ama haba ku yimaadaano bulshada hala soo xidhaane ugu dambeyntii waxaan leeyahay ilaahay subxana watacaala xanuunka wax naga dulqaado laakiin inaynu inagu u aqoonsano covid-19 maanta dee talaal buu leeyahay waxaanu aqoonsannahay in xanuun jiray unaga talaal ka qaadanayna in xanuunada uu ka mid yahay loo aqoonsanaado ee bulshada inuu ku baraarugsanaato qofkan waxaan ay asiibeen waa walaalka waa kii waa walaasha waa kaasha la jecleed waa garabkaagii sidii buu garabkaagan u yahay laga yaaba inuu kaaga manfacbato noloshaada ha ku nicin hana ku takoorin weliba soo dhowee garabna sii wabilaahi tawfiiq asalaamu calaykum